halkan waa nuxurka wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar warbixinno iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Mustafa Cagjar oo u goodiyay Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad deegaanka wuxuu yidhi Al-Shabaab halkani ma aha, halkay moodeen. Waxaan soo bidhaamin doonaa warbixin la xidhiidha arrintaasi xilli Al-Shabaab ay weeraro ku ekeenayaan deegaanada maamulkaasi Soomaali Galbeed. Waxaan falanqeyn ku samayn doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriira aanu barnaamijkan ku soo gudbin doono hadduu Alle Weynaraal uu ka noqdo madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo beenisay war Masar ay ka faafisay kulanka madaxweynaha jamhuuriyaddu. Warbixin ayaan ku soo gudbin doonaa iyana halkan ayaan ku soo falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Soomaaliya waxay qarisay qodobkii ugu cuslaa ay ka wada hadleen Xasan Sheekh iyo Al-Sisi. Maxay madaxtooyada Soomaaliya u qarisay qodobkaasi, iyana waanu dul istaagi doonaa, halkan ayaanu ku falanqeyn doonaa. Iyo waxaa kaloo aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal, sirdoonka Masar iyo Israa'iil oo lagu wareejiyey baarista Igraan Tahliil, gabadha maqnaha ah ee Niza ee kiiskeeda isku turtuurka badan uu galay. Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alle Weynaraal uu ka noqdo. Soo dhawaada qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan saaxiibayaal daawadayaal. Mustafa Cagjar ayaa u goodiyay Al-Shabaab, halkan ma aha halkii aad moodeyseen. Waxaa xaalad markaasi deganaan ah ay ka jirtaa maanta deegaanka Laas Qurun oo u dhow degmada Feedfeed ee gobolka Shabeella, halkaas oo uu shalay uu dagaal ku dhex maray ciidamada Liyu Boolis iyo Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa dhacay kadib markii sida la sheegay ay ciidamada Liyu Booliisku dagaal ku qaadeen mintidiin ka tirsan Al-Shabaab oo ka soo tallaabay dhinaca Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee deegaanka ayaa sheegay inay guul ka gaareen dagaalkaasi, isla markaana ay dib u ruuxeen oo ay xadka u dhaafeen Al-Shabaabkii gudaha deegaanka soo galay. Dadka ku nool aagga ay wax ka dhaceen ayaa ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliiska ku soo dhaweeyey halkaasi, mana jirto cid shacab ah oo ilaa iyo hadda la sheegay in dagaaladu ay wax ku noqotay. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya inay jiraan laba qof oo ah maxabiis Al-Shabaab ah oo laga soo qabtay aaggii uu dagaalku ka dhacay ee gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Qor markaasi Kooxle. Sida ay wararku sheegayaan, maxaabiistaasi waxaa la geeyey magaalada Goday. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa fariin u soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in Al-Shabaab aanay qalqal gelin karin amniga deegaanka. Waxaa ku kalsoonahay in ammaanka deegaanka ayna sinna ku qalqal gelin karin argagixisada Al-Shabaab cid kasta dabada ha ka riixdee. Halkani ma aha halkay moodeen, ayuu madaxweynaha maamulkaasi ku soo qoray bartiisa Facebook-ga. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu mahad celiyey shacabka deegaanka. Waxaan si weyn uga mahadnaqayaa shacabka deegaanka Soomaalida ee muujiyey midnimo aan horey loo arag, isgaribtaagnay ama markaas isgarab taagayna haleeyadooda. Madaxweynaha deegaanka ayaa maalmahan markaasi ka maqnaa magaalada caasimadda ah ee Jigjiga, isagoo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolada Afdheer iyo Shabeelle. Marka laga yimaado fariintan oo uu soo dhigay bartiisa Facebook-ga, waxaa si guud u muuqanaya in madaxda deegaanku ay ka gaabsanayaan ka hadlidda xaaladda hadda taagan. Deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay ayaa u badan deegaano miyi ah oo mararka qaar laga yaabo in aanay dadba deganeen. Ilaa iyo hadda, inta la og yahay, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku saabsan dagaalkay la galeen ciidamada gaarka ah ee Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay beenisay war ay baahisay dowladda dalkaasi Masar. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa sheegay inuusan jirin wadahadal gaar ah oo dowladda Soomaaliya iyo Masar ay ka yeesheen arrimaha muranka xoogan uu kala dhexeeyo Masar iyo Itoobiya ee biyaha wabiga Niil. Afhayeenka madaxtooyadu waxa uu sheegay in labada madaxweyne aysan ku soo hadal qaadin mowqif u gaar ah oo ku saabsan wabiga Niil.
intii uu ay markaasi ku guda jireen shirkoodii jaraa'id ee Qaahira. Sidoo afayeenku sheegay, dowladda Soomaaliya waxa ay mar waliba ahi dhiirigelinaysaa in la raaco shuruucda caalamiga ah iyo in si nabad ahna looga faa'iidaysto mashaariicda biyaha Nayl. Shirka jaraa'id ay qabteen labada madaxweyne iyo wadahadalkooda ma jirin qodob si gaara ugu saabsan arrintan, laakiin wabiga Nayl waxa uu maraa dalal badan. Mowqifka dowladda Soomaaliya wuu cad yahay, waana in si nabad ah looga faa'iidaysto iyadoo la raacayo xeerarka iyo heshiisada caalamiga ah, ayuu yidhi Cabdikariin Kaar. Warbixinta ama warbaahinta dalka Masar ayaa baahisay war ka soo baxay madaxtooyada dalkaasi, kaasoo sheegaya in labada dowladood ay qaateen mowqif ah inay ka soo horjeedaan siyaasadda halka dhinacaha Ethiopia ay ka waddo biyaha wabigaasi Nayl. Haddaba madaxtooyada Soomaaliya ayaa kulsi horeysa lagu eedeeyey in ay qarisay kiiska arrintaasi oo dowladda Masar bannaanka ay keentay. Cabdul Fattaax al-Sisi ayaanu sheegay in isaga iyo madaxweyne Xaashim Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen arrinta biyo-xireenka wabigaasi Nayl Ethiopia, waxaana ay soo bandhigeen khatarta ay leedahay siyaasadda halka dhinac marka loo fiiriyo mashaariicdaasi. Waxaan ku heshiinay khatarta ay leedahay siyaasadaha halka dhinac ah ee ku aadan hirgelinta mashaariicda la xidhiidha wabiga caalamiga ah, wabiyada caalamiga ah, iyo sida ay lama huraan u tahay inuu jiro iskaashi iyo wada tashi dhex mara dowladaha wabigu maro si loo damaanad qaado in aanay dhibaato soo gaarin mid ka mid ahi dowladaha. Arrinkuusuna waa mid la jaanqaadaya xeerarka qaanuunka dowliga ah ee la xidhiidha arrinkaasi. Sidaa daraaddeed, waxaa lama huraan ah in si dhaqso ah loo gaaro heshiis ku salaysan sharci, fulintuusuna ay tahay qasab marka ay timaado buuxinta iyo howlgelinta biyo-xireenka, taasi oo ah sida waafaqsan bayaan madaxeedkii ka soo baxay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay sanadkii 2021-kii, taasi oo looga jeedo ilaalinta amniga iyo xasiloonida gobolka, ayuu yidhi madaxweyne Sisi. Madaxtooyada Soomaaliya ayaanan xusin in labada madaxweyne ay isla soo qaadeen arrinta biyaha wabiga Nayl oo ahayd qodobkii ugu adkaa ee labada dhinac, maadaama arrintaasi ay saameynayso dowladda Ethiopia. Si kastaba, Ethiopia iyo Masar ayaa u dhexeeya muran ku saabsan biyo-xireenka wabiga Nayl ee ay dhisatay Ethiopia, waxaana horey dowladdii madaxweyne Farmaajo ula safatay dowladda dalkaasi Ethiopia. Wahagaag dawdayaal saaxiibayaal, waxaa si toos u daawanaysaan nuxurka wararka oo aanu aalaab idin kugu soo gudbinno warar warbixinno iyo dhacdooyin kuwa ugu waaweyn ee ka tagan Soomaaliya. Sirdoonka Masar ayaa la sheegayaa in lagu wareejiyay baarista kiiska Grand Tahliil Faarax. Sida ay sheegayaan warar aanu helayno oo inaga soo gaaraya kadib wada fadhiisiga madaxda ugu sareysa ee dalka iyo dalkaasi Masar, waxaa la warinayaa in aad loo dhiraandhiriyey aadna loo gorfeeyey arrimaha la xiriira sirdoonka iyo iskaashiga xagga tababarida. Si kasta oo xaaladu noqoto, labada xubnood ayaa markaasi dhinacyo badan iska kaashanaya, hadday noqoto xagga tababarida ciidanka iyo arrimo kale oo ay markaasi madaxweynayaasha labada dal waa Sisi iyo Xaashim Sheekh Maxamuud ay gorfeeyeen. Sidoo kale, waxaa la sheegayaa in dowladda dalkaasi Masar xubno sarsare oo dhanka baarista qaabilsan garafka loo geliyay kiiska gabadhaasi habeenimadii 26-ka Juun saacaduna ahayd 8:00 fiidnimo sanadkii hore, markaasi la waayay xilligaas oo ka soo baxday guriga ay ka degneyd oo ku dhow xarunta nabad sugidda ee Habar Qadiija, kolkaas ay kaamirooyinku qarsoon soo qabteen iyadoo gaari sii gelisay. Gabadhan oo madax ka ahayd qaybta dambi baarista internetku ee hay'addu ayaa waxay soo shacab baxday war sheegaya in la dilay. Hay'adda NISA oo ka tirsaneyd ayaa lagu eedeeyey in dilkeeda mas-uul ka yihiin, inkastoo dhankooda iska fogeeyeen. Xog ka soo baxda NISA ayaa lagu sheegay in baaritaan la sameeyay lagu ogaaday inay Igraan afduubteen Al-Shabaab kadibna ay dileen. Al-Shabaab ayaase warkaasi ku sheegay wax lala yaabo kadib markii ay beeniyeen dhacdadaas oo noqotay mid dhif mid naadir ah, maadaama beenintaasi ay sababtay buuq xoogan. NISA madaxiyahoodii hore Fahad Yasiin ayaa kiiskaasi isna ku eedeeyey Mahad Maxamed Salaad eedeentaasi oo iyana noqotay dood xoogan.